wasiirka wasaaradda horumarinta cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa maanta waxa uu gaadhay degmada Garadag, waxa uuna wasiirku kormeer ballaadhan ku sameeyey xabsiga weyn ee Garadag, waxaana ugu horeyn halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag Jeneraal Maxamed Digaale Siciid iyo taliyaha qaybta Garadag Xuseen Yuusuf Barre. Waxauna halkaasi wasiirku kormeer ku sameeyey sida ay u socoto barnaamijka maxbuus la afur madaxweynahaaga oo bishii Rabadaanba ka socotay guud ahaanba saldhigyada Soomaaliland. Waxaana halkaasi warbixin kooban ka siiyey wasiirka taliyaha saldhigga Maxamed Digaale Siciid, waxa uuna hadaladiisii ka mid ahaa: haddaan wasiirka ugu mahadnaqaynaa, waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo ah runtii madaxweynihii ugu horreeyey ee aad u eega xabsiyada, aad iyo aad runtii xagga noloshooda iyo xagga muxuu ahaa ilaaladooda aad iyo aad ugu dadaalay, aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Waayo waa madaxweynihii aad isaga xil saaray, waa wax la yaab la weeye. Marka wuxuu yaqaano kooxda ciidanka iyo maxaabiisto aad u yaqaan, wuxuu yaqaanado wuxuu fahmayaa waxa meesha ku jira. Marka aad iyo aad baan isagana aan ugu ducaynaynaa bisha Rabadaan wasiirka, waa sida la sheegay oo markii labaad uu noo yimaado jooga wasiirkii cadaaladda oo lagu soo booqday maxay tooyeen xabsiga degmada Garadag, wuxuu nala kulmay runtii barnaamijkii maxbuus la afur madaxweynahaaga, barnaamijkii la magac baxay uu madaxweynuhu uu ku afurinayay maxay tahay maxaabiista jeelasha ku xidhan. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa wasiirka barnaamijkan oo runtii hana qaaday iyaga iyo hay-adda fulinaysay raxma, runtii oo iyaduna siday tahay iyaduna noogu soo gudbinaysay maxay tahay qabanqaabadii habka wax loo waxaynayo raashinka intaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanu aad ugu sii mahadnaqaynaa runtii wasiirka cadaaladda oo tan iyo intuu yimi dhaqdhaqaaqyada xabsiyada ka muuqda ay aad iyo aad sare ugu kaceen. Runtii aan wax la yeesan kara ahayn waa booqashadii labaad ee uu nagu soo maro isla 3 bilood gudahood, 4 bilood gudahood. Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo daaha ka qaaday ujeedada safarkiisu daaranaa. Waxa uuna yidhi: ugu socday kormeer barnaamijkii la magac baxay maxbuus la afur madaxweynahaaga oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu u gartay intaa 3 cisho ee soonka bisha barakeysan maxaabiista ku jira xabsiyada Soomaaliland oo dhan in la afuriyo oo madaxweynuhu dusha saartay oo qarashkoogii wuxoogii oo dhan bixiyo 3 cisho. Waa adiga arkay ma Garadag baan joognaa dhammaan xabsiyeynta kale waan soo marnay intii sanaagu maan ugu dhiman iyo saa iyo ka berbero keliya. Waad arkaysaano mid walba uu ka mahad sheeganaya barnaamijka waxa ay maxbuus la afur madaxweynahaaga. Wax weeyaan waa qof xoriyadiisa laga qaaday oo lagu hayo halka oo dadkoogii iyo ummadooda iyo wax laga yaabo inay ka mashquuleen. Inaguna aan ku jirno inaynu 2 jeer iyo 3 jeer iyo 5 jeer aan ku dhinay waxaan cuni jirnay. Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi wuxuu gartay inuu isaguna uu kordhiyo garaamkii cuni jireen sanadkii miisaaniyadda ugu daray. Haddana wuxuu sii gartay bishii, maadaama uu qarashku badan yahay, inuu u kordhiyo oo waxa hilib iyo waxa weeyaan intii guryaha lagu cunayo oo dhan inuu yiraahdo ha la siiyo. Waxa uu nagu amray annaguna waa nagaaba wasaaradda cadaalad ahaan fulinaynaa. Iminka kormeerkii Garadag baan maraynaa. Daba wax lagu farxo madaxweynaheena jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo garanaya qof kasto dawaajibaadkii Ilaahay saaray inuu kii dhibaataysan uu gargaaro. Bedri Axmed Maxamed Bedri Saqare, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Hargeysa.